ugu yaraan 9 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Kenya ee KDF ayaa ku geeriyootay halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxmiino oo lagu leegtay qayb ka mid ah gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dalkaasi oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha. Qaraxan ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay deegaanka Garili oo ka tirsan gobolka Gedo, kaasoo saaran xadka ay wadaagaan labada dowladood, waxaana la xaqiijiyey in qaraxan uu burburiyey gaari nooca xamuulka qaada, isla markaana ciidanka biyo u siday oo ka soo jihaystay dhinaca gudaha dalka Kenya, isla markaana soo gaaray xuduudda aan rasmiga ahayn ee dalkaasi uu la wadaaga Soomaaliya xilli uu ku jihaysnaa gaarigan iyo kolayo kale oo uu la socday qayb ka mid ah gobolka Gedo si ay u xoojiyaan howlgallada ciidamada difaaca Kenya ee KDF ee la dagaalanka kooxda argagixisada sida lagu sheegay warka soo baxay taliska militariga Kenya. Wargeyska Daysta oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka KDF ayaa waxay xaqiijiyeen in gaariga nooca xamuulka qaada ee ay la socdeen askarta dhimatay kuwa dhaawacmay intaba uu dul maray qarax miino oo waddada geeskeeda lagu aasay, kaas oo burburiyey guud ahaanba gaariga. Waxaana intaasi kadib ay ciidamada difaaca ee dalka Kenya ay bilaabeen gurmad ay ku badbaadinayaan askarta ku dhaawacmay kuwaas oo dhaawacyadooda loo daabulay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si loo dabiibo xaaladooda caafimaad. Inkastoo saraakiisha ciidanka difaaca Kenya aysan faahfaahin intaa dheeri ah aynan ka bixinin qaraxan kadib in ciidamadu ay dagaal toosa la galeen ururka Al-Shabaab, balse waxa ay xaqiijiyeen in ay tirada dhimashadu gaarayso 9 askari, halka 5 kalena ay dhaawacmeen. Sawirro laga soo qaaday goobta qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya in gaariga nooca xamuulka qaada ee ciidamada difaaca ay wateen uu burburay, isla markaana uu muujinayo in khasaare lixaal la soo gaaray ciidankii la socday. Saraakiisha ciidanka difaaca Kenya ee KDF ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan uu muujinayo in kooxda Al-Shabaab oo argagixisaa ay ka faa'iideysanayso istaraatiijiyad muhiim ah oo ay ka heshay dhaqdhaqaaqyada la dagaalanka ururkaasi ee ka socday guud ahaan Soomaaliya, kuwaas oo hoos u dhac laga dareemayo. Waxayse sheegeen in ay xoojinayaan dhinacooda waajibaadka saaran ee ku aadan sidii loo wiiqi lahaa kooxdan oo dhibaato amni ku haysa guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo darisa. Waxayna weerar kala duwan ay maalmihii la soo dhaafay sida saraakiishu ay sheegeen kooxdan ay ka geysatay qayb ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Waxay ka dambeeyey sanadkii 2011 markii ciidanka KDF ay gudaha u soo galeen Soomaaliya, isla markaana ay ku duureen unugyo ka tirsan Al-Shabaab oo xilligaasi doonayay in ay ballaariyaan fikraddooda argagixiso ee Geeska Afrika. Ayaa Kenya waxay sheegtay in la gaaray guulo la taaban karo, halka ciidamadeeda howlgallada naf-hurnimada wadana ay soo gaareen khasaare soo gaaray intii ay ku guda jireen fulinta ilaalinta nabadgelyada iyo badbaadinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xoojinta howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Arinda Cadasiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.